waxaa lagu wadaa in maanta la aasay Ibraahim Cabdishakuur oo ka mid ah ardaydii dhiganaysay jaamacadda Camuud ee magaalada Boorama oo xalay askari ka mid ah askarta ciidamada booliska Soomaaliland ku dhex jiray gudaha jaamacaddaasi. Dhacdadan oo dadku aad iskula dhex marayaan ayaa la sheegayaa inay ka dambeysay kadib markii ardaygaasi uu soo ilaaway moobilkiisii gacanta una ku soo dhex ilaaway gudaha jaamacadda isagoo isku dayay inuu mar labaad ku laabto jaamacadda gudaheega. Askariguna uu ka hor istaagay arrintaas oo keentay dilkan dhacay. Sida uu sheegay duqa magaalada Boorama Maxamed Axmed Warsame, toogashada ayaa ka dhacday iridda hore laga galo jaamacadda oo ku sugnaa askariga wax toogtay isagoo ka tirsanaa ciidamada booliska Soomaaliland, halka ardayguna isku dayay inuu galo gudaha jaamacadda uu ku soo ilaaway moobilkiisa gacanta. Waxaa baraha bulshada aad la iskula dhex marayay Ibraahim inuu xidhnaa dhar u eegmay calanka Soomaaliya, kaasoo sababtay in la dilo, balse diiriye Maxamuud Jaamac oo ka mid ah madaxweyne ku-xigeenada jaamacadda ayaa bulshada u xaqiijiyey inayna arrintaasi waxba ka jirin. Ibraahim Cabdishakuur oo da'diisa lagu qiyaasay 20 jir ayaa waxa uu dhiganayay fasalka labaad ee kulliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud isagoo baranayay cilmiga khayraadka biyaha. Shalay ayuu galay imtixaankii looga gudbayay fasalkaasi, waxaanu ahaa arday aad u dadaal badan sida ay xaqiijiyeen ardaydii isku fasalka ahaayeen ay wada dhiganayeen kulliyadda injineerinka ee jaamacadda Camuud. Geerida Ibraahim ayaa gilgishay qulubta Soomaali badan oo ku sugan daafaha caalamka, iyagoo dad badanina aad uga adalayay baraha bulshada. Isla markaana 24 saacadood ee lasoo dhaafay waxay Soomaalidu aad u hadalhayeen dilka ka dhacay magaalada Boorama ee lagu dilay Ibraahim oo ka mid ahaa ardayda jaamacaddaasi dhigata. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Telefishinka Caalamiga, SM News, Hargeysa.